halkan oo ah hotel daalay magaalada burco waxa galabta si rasmi ah uga bilaabmay carwada bandhigga buugaagta celiska ee gobolka Togdheer madashan lagu ibafurayay buugaagta celiska ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka degmada burco iyo sidoo kale xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada burco dhalinyaro aqoonyahan iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee soo bandhiga buugaagta Soomaaliland madashan ayaa ahayd kalkii afraad ee la soo bandhigay buugaagta celiska ee gobolka Togdheer waxna goorayn ba halkaas ka hadlay gudoomiyaha qabanqaabada bandhigga buugaagta celiska ee Burco aadi hotel Plaza hoolka Daawus sanadkii saddexaad waxaanu qabannay 2023kii bishii 7aad 14keedii iyo 15keedii waa sanadkii 2022kii sanadkii saddexaad waxaanu qabanaynaa waa isla sanadkan aanu ku jirnay 2023ka bisha 7aad maanta 12 iyo 13 iyo 14 waxaan ka garan karnaa halka tadawurka ay sameeyneyso carwada bandhigga buugaagta celiska ee Burco waxay ka soo bilaabmatay hal maalin maantana waxay maraysaa sanadkii afraad inay socoto saddex isho carwadan waxaa soo qaban qaabisaa oo runtii galwadeen ka ah guddida guud ee carwadan hagaysana magacowda xarunta akaadimiyada maalmaal oo lixdii sano ee ugu dambeeyey arrimaha bulshada magaalada Burco gacanta ku haysay iyaguna waxa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay madashani oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay bandhigga buugaagta celiska. Bandhigga buugaagta celiska waxaa ku suntan oo aasaaskeeda iska leh oo ka soo shaqaynteeda iska leh gudoomiyaha maalmaal Mr. Maxamed iyo tiimkiisa oo gobolkan kuna suntan caana ka ah oo baariginaa mar labaad iyo mar saddexaad insha allahu tacaala marka labaad run ahaantii maalmaal waxay ka mid tahay dhallinyarta akademiyada ugu firfircoon akademiyada maalmaal oo maanta galabta oo aynu joogno carwadii bandhigga buugaagta ee gobolka Togdheer ee sida sanadlaha ay uga qaban jireen oo galabta oo bishu tahay bishii 7aad 2023 taariikhduna ay tahay 12kii bishii 7aad inoogu soo beegmatay inay noogu furanto Daala Hotel ee runtii aad baan ugaga mahadcelinaynaa shaqada fiican ee ay gobolka iyo degmaduba ka hayaan runtii iyagoo cid ka maalgelisa aanay jirin si xidhiidha uu maanta u soconayo sanadkii afraad uu uga qabsoomay si habsamiya ee runtii waxaanu leenahay waa idin bogaadinaynaa waa idin maamuusaynaa waa idin ku karaamaynaynaa culayska faraha badan leh ee tuurta saarateen ee runtii gobolkiina iyo degmadiinaba aad ugu hiilayseen daradan aynu halkan uga cusubinahay ee inoo soo bandhigtay carwada bandhigga buugaagta Burco ee celiska haday noo tahay idinka oo dhalinyaradii degmada iyo gobolka ah inaan idinkala soo qayb galo xafladan bandhigga buugaagta gobolka ama degmada Burco Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo telefishka codka Bariga Afrika واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها